حفلتنا وهيد من حريق اللوجيري حرنتي سدحات أيالنا يس الجامعة الجبكة وكمدة الجامعة هنقع ذي دلك نكوي الله أيام أنتي لوقبتي هل كانوا حرنت الجامعة أي كل هذا هاي حفظ الشركة لدقمده اللوداق قبل كبنادر مناسبة حرنت عصب حريق اللوجيري وحكسوا قيب قليل قدوميها دقمده اللوداق قبل كبنادر كحيين كأمنية سياسة الدقمده سيدوك الله حكسوا قيب قليل ما ملك السرقة الجامعة الجبكة أرضي والدين معلمين يمرت الشرف كله وحفلتنا لوجع الزومي وغورين استاذ محمد احمد او كميده معلمين دغتا جامعه الجبكي او دافري مناسبه دا ايا كور بخيي حرمت العصب اي مانتا دها لغا رغي وها فرحت انو اه ان ان مانتا ادين كوسو دوينو اما نغلا سو قيب غشان حفلتان ااتكا او قروخدا بدن فديده لسكو ييمادا فديق علمي باريستا اما علمي سر قاديستا اما علمي فدينتا ايا كميتا هي حفل يعني حفلتها لسكو ييمادا علميغا وكو او خيرك بدن way waxaan isku iimaaneyno arbinaan marqaati aad ka wada noqono adinka noo marqaati kacdan waxa weey in aan maxaan ku jiraaday jaamacadu mar walba ay diyaar u tahay oo jaamacadu mar walba u taagan tahay sidii jahliga iyo mugdi ay uga bixin lahayd umada Soomaaliyeed muddo aad u badan ay ka soo shaqeynaysay haddana ay diyaar u tahay inay cilmiga ay sii ziyadiso ay mar walba jaamacadu u taagan tahay kana go'an tahay inay gaarsiiso dhamaan meel walba oo looga baahan yahay waa maxay cilmiga anagu qofka bil aadamka ah wuxuu wax ku yahay waa cilmiga farxad gooni ayay noo tahay sidoo kale sanadkan gudhiisa waa hakanbaska labaad ee jaamacadda ay furto oo ay ka hirgeliso degmooyinka kala duwan ee yani magaalada Muqdisho ay ka mid tahay marka taas oo ayda ruuxeeda yani ka marqaati kacaysa in jaamacaddu mar walba ay muhiimada koobad ay siinayso ee bulshada Soomaaliyeed qaar kamida murtadii ka soo qayb gashay xaruntan cusub ee daha lagu rogay oo goobta kelmada kooban ka jeediyay ayaa sheegay in xaruntan cusub ee daha lagu rogay ay fursad badan u tahay dadka degan xaafada Shurkilo degmada Halwadaag ee gobolka Banaadir jaamacadda waxay ku soo baagantay xilli meesha looga baahnaa meesha ustaadka daasho waa meel very strategic oo degmooyin badan ay ku kulmaan hadda barta aan joogno kaliya waxa isugu yimaa saddex degmo oo Halwadaag iyo Hodan iyo Daynil Daynil marka degmo waa la iska dhaal laakiin waxa u maleysa populationka xamar ruuca kamid inay degan yihiin xaafadoodu inaan la degan oo meeshan ka dhow gaadiidku ugu badan subaxii ka baxa oo boqolaalka ah ilaa 6 saac ma kala joogsadaan waxa ugu badan raaca waa arday ardaydaasna waxay u badan yihiin qaar jaamacadaha dabcan jaamacadu way badan yihiin laakiin joobki waxa rajaynaa inay ka mid tahay jaamacadaha ardayda ugu badan ay dhigtaan hal malaayn baahidaada mag dabooli karo maanta dhan aad maqaale internet hal malaayn aad la sugtid laakiin markaad jariif dhigatid markaas waxa kuu soo galayso qontan malaayn joobki waxay la mid tahay jariiftaas oo kale cilmiga lagu jilaabtaa waqtiga janis kuma siinayo joogkii horum soo gaar intaana xarumad oo xaruntii ugu dambeysay laga furay hadda maanta halkan deegaankan aad iyo aad ayuu ugu baahi qabay xilli ugu habooneed ayay ku soo aaday marka waxaan intaasna uga mahadcelinayna maado ka gaarto professor Cagane oo waqtigiisa iyo muxuu ahaa intii uu dadaalkiisii ugu dambeeyay uu gaarsiiyay hor jaacada oo mahad celinayna maadaama degmooyin hore aan aqoon anagoo jaacadii ka qalin jibinay haddana degmo kalena bartay oo mahad celinaynaa waana kala shaqeynaynaa sidii loo soo buuxin lahaa degmadan maadaama saaka igu horeyso waxaan ka codsanayaa mas-uuliyad baan saaran oo qalin jibiyaashii baan nahay saaxiibtiin waxaa la joogaa casr al-awra ma wax la yiraahdo ama casr edeg globalization world adduunkan hadda aan joogno maanta waxaan sheegayaa midyaasi ka baxayaan wanaag joobkii marka la yiraahdana dabcan ardayda ka baxday aniga waa nasiib wanaag dr cagir dhowaan uu yimid xafiiskaas aragnay masterkaan rabaa in aan iska diiwaangeliyo marka jaamacadda la furanno ballan ma huuri ballantu waa sideeda ogaada horta khiyaarta globalization world maanta la joogo marka waxa waaye yacni sida magac aa ka dareemaysay joobkii waa furaha shaqada soma joobna waa fur waa shaqo keen waa fura soma gudoomiyaha degmada Halwadaag ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Maxamed oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa kelmad kooban goobta ka jeediyay waxaan aad ugu faraxsanaa marka maanta oo dadkii deegaankan oo laanta saddexaad iyo waaxd Axmed Guriibaan iraahdo in maanta jaamacadda Joobkay laga furana waxaan aaminsanahay inay dareemi doonaan haddii shar wax badan kama ay dareemayeen in ay ka dhiman yihiin maanta waxaan dareemaynaa inay horumarkaas ay dareemayaan waxa kale oo rabnaa annagoo maamulka inaan ballan qaadno qorshayaasha maalmahan aan wadno oo bilic soo celinta ah ayagana faantooda dadka deegaanka waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan hadda degmada Hoodan maamulkeeda iyo annaga maamulka Hoodaad wadadan ayaan maalmahan oo dhan waxaa nooga socda wadahadal qaabkii lagu dhisi lahay
waxaa kala noo socday maamulka degmada ahaan sida wadooyinka interlock lagu saari lahay maadaama wadooyin waaweyn ay leedahay ayadu wadooyinka gudaha ay xirmo kala maaha waxaan wax ugu wadooyin waaweyn waaye in bulshada nafaantooda naga qayb qaataan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inta aadna maqle oo deegaankan ah iyo inta uu nadaawo doonto insha Allah ta'ala ugu dambeyn waxa munaasabada soo xiray gudoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Caagane Cabdisamad isagoona ka sheekeyay taariikhda jaamacadda Jobkey runtii waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn yaan Jobkey waxa la aasaasay 2011kii runtii waxaan rajaynayaa sanadkan 2025 inay 15 sano jirsan doonto bidin al-Kariim dabcan xarumaan ku leenahay gobolada dalka Jowhar iyo Beledweyne 2014kii ayaan si garba siman aan u furnay maantana insha Allah ta'ala hadii halkan waxaan ku dahfuraynaa kambaska saddexaad ee jaamacadda runtii waa baahi ka timid bulshada marka anaga aan kambas aan furayno sanadkii lasoo dhaafay 2023 waxaan furnay kambas ku yaallo xarunta yaqshid gaar ahaan suqbacad runtii baahidaas waxay ka timid bulshada ka timid ugu dambeysa ogtahay bulshadeenu dadku waxa bartay inta badan waa dad u samaysan tabarta dhaqaalaha aad iskaga yartahay jaamacad Jobkey runtii markaan aasaasaynay ama aan ku fikiraynay waan ogeyn inay jaamacado badan dalka ka jiraan laakiin haddana waxaan ka fikirnay maxaa la buuxin kara oo gaab ah oo bannaan waxaan rabaa meeshaan ugu dhawaaqo gudoomiyaha iyo gudoomiye kuxuunka la joogo insha Allahu tacaala 10 arday oo ugu horeyso xaruntan oo si fila wax ku baran doona gudoomiyaha lagu wareejin doona insha Allahu tacaala marka dhammaan maxaan ku raadahay qaybaha kala duwan ee jaamacadda haddii aan lahayd caafimaadka haddii aan lahayd dhaqaalaha haddii aan lahayd IT-da haddii aan lahayd xoolaha iyo beeraha kala jarka iyo haddii aan lahayd qaybaha computer science-ka iyo IT-da ama qaybaha looga jiraa jaamacadda bixisa iyo education-ka waa Anas Maxamed Soomaan idin kala soo hadlaya xaafadda Shirkole bartamaha jaamacadda Jobkey Muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.